hadda hortimay qulula soo caadi ma hadlay wadagaal nolol soo gelin waa reerkiina adna weydiis adana weydii reerkiina adaa heerkiinana weydii barakayaasha wadankana weydiis waabaad ku mahadsantaa kula xaq bay u leeyihin reerkiina wad soo waa mas-uul baad ka too waa xilkooda baa ku saaran adag mas-uuliyadda anay saaranta adag kuu saaran mas-uuliyaddooda anay saaranta anay saaranta mas-uuliyaddooda wada nagu doomiye waad soo dhawaanaysaa xoogga weynaad nagu faani waad dagaalamaysaa saaka qodobka 88 xeerka nidaamka kala xadinta maad aragtay hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha doomiyeyaasha komishanada agaasimayaasha guud inaana wax siyaasada aanay geli karin xaqna u lahay inay galaan adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyadda u jawaabto oo dadka maqto ma noo sheegi kartaa qodobka su-aasheeda ugu horeysa wey maalin dhaweyd oo sanad guuleeda xisbiga kulmiye la qabanayay hadal oo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shaday oon tv-ga ka daawanaynayo lifeka tv-ga maxaad uga jeeday waxaad uga jeeday inaad dadka reer somalilan cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday maxaa ujeedadiisu saddex waxaad sheegtay inaad state house-ka maxamed muuga laga goobooda inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan aad rabto meel kale loo raro maxay tahay ujeedada looga rarayaa dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyarta ay degan yihiin maalalkaaba biyaha loogu samayn karin suuliga loogu samayn karin waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin maxay tahay ujeedada looga rarayaa su-aashaada taa daba socda waxaa tiri tirada barakacyaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo maxaad korka kaysaad noo sheegi kartaa waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas inaad tirada barakacyaasha farisin bal meel kastoo laguu weydiiyo aad sidaa u jawaabto maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa waxaad sheegtay qaxootiga wuxuu dhibaanka ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aada sheegaysaa sayna kaa kalli marta intaasaan kugu joojinaya su-aalo kusoo dhawan dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteeda hore dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo dad baa leh dhulkay joogaan maxamed muuge iyo naasar dad baa leh reeraa leh markaa dhulay leeyihin ma la dejinaya waxaan korkaaya ku sheegaya qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo qaxuntiga ma dheeraa jiray qaxuntiga barakacyaasha makala taqaan adugu marka hore qaxunti maaba barakacyaan arintaas hata maaha wax ku yaalla wixii noo yaalla adeeg barakacyaa qaxuntina kala hadla ka soco dowladda leh baan ku maxamed abay qabqabtaada hela soo gelina dhulkaikaadikaadi dowladdu hadday go-aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahatada waa u baahanaysaa weli go-aanba lama gaarin waanu ku tala jirnaa marka waanu ku fikirna dhulba uma hayno laakiin dee dowladda dhulkeeda yadaa leh meesha weli ma tagta ma egta ma tagta ma egta say tahay war soo eg horta markaas garan doontaa war soo eg meelaad warkaa inay sheegin horta soo arag say tahay mamalihi aniga shaqadeeda shaqa dowlad hoose wax jaahilnimo baad kula hadlaysa war wa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamid saan umalihi hay u celinin dowlad igu celinay wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xiriira waa la weydiinaya ima weydiin karti inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto ma uu shaqo adeer taa shaqadaada maayo war ka soco wax kale weydiin kuyo shaqadiisa taa taa waar kaa jawaabi maayo adiga